سومالي لان ايا سلما فلان او غاچا ويبتي ورارك الشيغا ايا اني توبيا اي كان نغونا يسو هشيسكي اي دوان وضا قالين يضا وشروضيه وقوات كاكو حداي فلين تهشيسكا سي وحانا كوكا ها انا قوسي عالمية اي دولد اي توبيا وقودا واغضوه جمهورية دا سومالي لان سومالي لان ايا كوهان جبتي انا اي توبيا هلينين فريسين كبياها بدا عسي كلالا ايا او اي توبيا كتاميسي بغولكي سندودي وقودا بيسي haddaba hadalka diblomaasiyadeed ee Hargeysa muxuu uga dhigayaa adi sababa warbixintan ayaynu ku falaqeynayna toddobaadadii ugu dambeysay waxay si weyn u qaadaa dhigaysay warbaahinta wadanka Soomaaliya dawladda Itoobiya inay soo wajiheen cadaadisyo xoogan kuwaasi oo ka dhashay heshiiskii ay Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ku wada galeen magaalada adi sababa ee xarunta wadankaasi siiba waxa cadaadis xoogan lagu saaray Abiy Ahmed ayay wararkaasi sheegayeen inuu ka noqdo aqoonsiga Soomaaliland waa haqudubka kaliya ee ay ku kala bedelayeen fariisinka biyaha badda si kulaalaya ee 10 sanadood ay ka kireysay Soomaalida Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u raadinaysaa in Addis Ababa wada hadal rasmi ah u dhaxmaro taasi oo lagu xaliyo khilaafka ka aroosna labadii bilood ee ugu dambeysay iyada oo Muqdisho doonaysa in ay go'aan ka gaadho masiirka Hargeysa oo 37 sanadood ee ugu dambeysay ka madax bannaanay damaca uu dabada ka riixay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo ah mid si fudud aan ku fuleynin ayaa waxay soo taagayay caqabado iska soo daba dhacaya oo koowaay ka tahay doonista raisul wasaari Abiy Ahmed oo aan ka maarmaynin badda cas biyaha kan macduunka noqday caalamku u tartamayo ayaa Soomaaliland ay kaabiga ku haysa iyada oo ka arimisa xeebaha iyo biyo badeedkaasi waana barta uu damacsan yahay madaxweyne Bihi inuu ku beddesho aqoonsiga ay Soomaaliland u soo xusul duubaysay 37 sanadood ee ugu dambeysay. Doonista Hargeysa iyo ta Muqdisho ayaana si toos ah isugu dhacaya maadaama oo ay Soomaaliya ku muransan tahay madaxbannaanida Soomaaliland. Raisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaana doonistiisu ahayn dekad uun. Hase yeeshee ujeedkiisu uu yahay fariisin military oo biyaha badda casii kulaalaya inuu helo ciidanka badda ee dowladda Itoobiya. kaasi oo ay Soomaaliland ku wada galeen isafgarad 2024 bishii koobaad iyadoo Janiskani uu labada dhinacba muhiim u yahay ayaa waxa jira guur siyaasadeed iyo talaabooyin diblomaasiyadeed oo geeska ka socda kuwaasi oo heshiiska si lagaga soo horjeedo halka ay qaarkoodna la jiraan oo doonayaan in fulo warka ay soo dhaweeyeen warbaahinta Soomaaliya ee sheegaya in Itoobiya ay ka fikirayso heshiiskii aqoonsi ee ay Soomaaliland la gashay taasi oo ay ku doonayso inay ka saarto isla qodobkaasi oo ah ka Soomaaliland ugu muhiimsan ayaa waxa si adag uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd waxana uu sheegay haddii ay Itoobiya ka noqoto qodobka aqoonsiga oo ah kan ugu muhiimsan dhinaca Soomaaliland inay Soomaaliland ka noqonayso fariisinka biyaha badda casii kulaalaya ee Itoobiya ay heshiiska kula gashay waana dhaabad aan dhinac loo dhaafajirin ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobada heshiiska ugu muhiimsanaana waxa koobka ah inay fariisinka helaan ciidamada Itoobiya iyo sida oo kale dekedda berbera oo ay isticmaalaan waxa si Soomaaliland danta ugu weyni ay ugu jirtay inay aqoonsi caalami ah ka hesho dawladda Itoobiya taasi oo ay filayso wadamo kale oo tiro badanina inay ku raaci doonaan go'aankaasi haas-haaska iyo hadalka suuqa ku jira oo dawladda Itoobiya iska beri yeeshay sheegtayna inay nafiyo maalba u hurayso heshiiska Soomaaliland oo waqtigan xaadirka ah uu muhiim u yahay ayaa dhinaca Hargeysiina si cad mowqifkeeda isaga taagtay maadaama oo aqoonsigu u yahay waxa ugu muhiimsan ee Soomaaliland ay doonayso waxana uu dowladda Itoobiya iyo raisul wasaare Abiy Ahmed oo hoggaamiya uga dhigan yahay laba qodob oo isku xidhan oo mid haddii la waayo kan kalena la waayay waana sababaha ku khasbaya addii sababi inay si rasmi ah u aqoonsato Hargeysa si uu u fulo heshiiska raisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi